بسم الله الرحمن الرحيم. أدبا ندي السلام يا خياري ملك السلوكتان ديبان عبد السولو أدبا نقول السلام يا بسم الله الرحمن الرحيم. خير وحال انت دي بوصل نقضي ان شاء الله وحا ان شاء الله اخذك لسه وقال هيا داير على سو وان شاء الله بلا رنت ان هذا حالة انتاقن ويدين دونا هادو الله ودر او قرادو لما انت سوى دوا هذا ميت جوكتان بقى. السلام عليكم. وعليكم السلام حبر اوك السلام حايسا داير اد بانكو سلامي سوى دو سوى قرأ اد بانانيه وشده بكو سلامينا نانا كامل علينا نانا runtii aad barnaamijkan inaan wax ka weydiino daahir aad baan runtii waxaa maalmahan aad u socday oo aan doonayna bal inaan bulshada la wadaagno inkastoo mar dhowaan ku jiray life oo ay suurtooba weyday inaan macnahan khadka isla soo galo waxaa maalmahan aad u socday daahir dib u soo cusboonaaday arrintii cabdikariim sheekh muuse qalbi dhagax ee gumeysiga etoobiya loogu gacan geliyey arrintaasina sembalooshe iyo farmaace iyo cid kasta maanta way qarin laayihiin dee xaquna feeruhu ka dilacaabay soomaalida ku maamaadaa si walba haddii loo qariyo sheega xaqu isaga imanhaya maxaa arrinta dib u soo celiya baa isdhihi kartaa waxaa kaloo iyadana aan doonaya inaan kula wadaago xaflad runtii layidhi waxaa lagu dabaaldegayaa farmaajo ayaa nairobi buuq ka dhacay waxayna ku eedeeyeen ururka onlf inay arrintaa ka dambeeyeen onlfna mana ayna sheeganin mana ayna dhihin annaga ayaa go-aanka iyo qorshaha sameynay laakiin sida hadda ay kolley social media dad badan oo ka hadlahayey iyo dad badan oo runtii ururka dhaleecayn iyo dacaayadan u sameynayay sida ninka la yihahdo inkastoo aana daawanin laakiin dal hadda mar loo daawanaya ninka soola la yihaahdo iyo ninka la yihahdo daahir socdaal marka bal arrimahaas falanqeyseed u aragtaa asa mid baan ku sheegay maxaa ibraahim ow nin aan jeclahay ayaa tahay anigoo xilligaa iska fadhiyo caafadii iska baashaalay weygeyndii tahay markaan wejiga arkaa iska farxaayo adiga iyo rooyada afjanni iyo nile xaj maxamed yaasiin iyo nile cabdixakiim mursale ragina markaan arko iska farxaayo saas aan orta ku soo codsaday xilligan maaha inaan interview waxaa galo laakiin waxaan ku sheegayaa qadiid qalbi dhagax qadiid qabiil maah qadiid qalbi dhagax waxaa weeye mid aan naftayna ku weyn karno waa qadiya dadka soomaaliyeed oo dhan ee wax garta ay ka siman yihiin wey si fiican qof kastoo arrintaa ku lug lahaydna dar madoo bay ku noqonaysaa haddii aan ilaahay xaggi laga waayin caruurtaan baraynaa iskuulladan ku dhigaynaa wax saa sahlan ku dhammaanaya ma aha waxaad arkaysid ee soomaalidu marka hore waxay dhihi jireen dadkaanu ku xisaabtamaya soomaalidu waa laba maalmood iyo afmaroojis ma fahamta laakiin tan laba maalmood iyo afmaroojis ma aha qadiida qalbi dhagax way soconaysaa way soconaysaa adduunya intaan joognay meesha lagu arkaa waa lagu weydiinayaa cidda kulug lahayd cid kastoo kuwa kulugta lahaa la xidhiirana gacan baa la saarayaa aakhirina ilaahay subxaana watacaala baa ka jisa in oo maalintay tagaana mar rabuka allah rabbi uu yidhaahdo waa la weydiin ninkastoo arrintaa kulug lahaa marka qadiyada qalbi dhagax horta niyo saas kusoo cusbanaato wax iska dhammaanayana ma aha haddii soomaalidu ay yaqiineen inta wax la sameeyo in laisku iloobo wax la iloobi kara ma aha waa masiirkeenni waa annaga mustaqbalkeenni waxa weeye maanta annaga onlif u danay iyo ma aha waxa aynu ku fadhinno haddannaha soomaali maanta weliba dadka gobolada dhexe haddaan nahay waxaynu ku fadhinno ee aynu shaha ku cabayno waa dhiigga geesiyada ogaadinaya ama onlif wey haddii onlif uu jiri lahayn innagu bir hore xabashadana filan lahayd laakiin waxay isleeyihiin kuwii onlifta gudaha ku jirtay ayaad qaati bilaa ka taagantiin daa kuwaa kala doonataan marka waxay doonayaan inayna kala diraan markay kuwaasoo laayaan kasoo laacaan kadib anaga noo soo gudbaan kuwaasaa la dhamayn la-ya oo laga habashada ay mataqaanaa onlifna waxay ku haysay ilaahay unba og etoobiyaanka iyo say uga baqayaan waana dhaqan ninka tigareega ahay marka aad u qasasho u qorbaxa markaa u indha guusan u ku qoslah waa dhaqan waa xaqiiq wey taas ninka etoobiyaanka wuxuu kaa baqayaa markaa u indhiguusa kaliya haddaa u qasasho dharbaax buu ku guddayaa wa
hadaa wiil guusoo ku qoslaya maxaan ka hadlayay iyo kulay marka ko maanta waxba uma yaqaan Cabdi Ilay iyo ko laba qodhiga ee la shaqeeyay waxba uma yaqaanaan waxay wax u yaqaanaan wiilasha akhiyaasha wata ee timaha mataqaana tidcay ee biyo la'aanta ku nool ee gaajada ku nool u adkaysanaya ee gumacooda kulu yahay raggaasi wax u yaqaanaan waa kuba waa aragtay maanta dabaqoodigu iyo xaaladooda midna wuu awoodi kari waayeen inay qurbaha dibada inta yimaadaan ku qabsada xaflado ee ragana fadhuliyaalaha meel kasta kaga soo horreeya kuwa nafna muddo dheer ay soo halgantay marka gumaysi waxaa arkay uu ninkii hooyadii iyo aabihii lagu hor qaawiyey lagu hor dilay ama ninka jeeldan tamay calo bixiyey jeel ogaadan la yidhi la geliyey ee habeen maalin bayda laga suray ayaa gumaysi arkay dadkiina markoo iska raaxaysanana gumaysi wuli soo maclay marka waa taqaaniin laakiin waxaan ku sheegaya waxba halgan kumiyo jibi maayaan hal iyo laba qof oo caada qaata oo lacag la soo siiyey ya oo lacagta la siiyey un magacoodii karaamadoodii sharaftoodii iyo qarnimadoodii iyo dadnimadoodii wax kasta iyo alla ka cabsigooda xagga iska dhigeen nacamleeye ah oo quuq ya waxba waxa ka bedeli mayso maxamed ibraahim marka waxaan leeyahay waa la guuleysanaya arrinta ku saabsan nairobi wiilka makarafoonka qaatay wiil habar gudoo saleebaana waha dhahay annagaa wasna nabadii nool marka haddii dee iyagu doonaya inay la doontaan cadowa waxay arrintaas waa qayb kamida kambeynkii oo in lafta mataqaanaa weligoodii wiilasha ogaaday inay lagu maagi jiray oo dacaydii ee dabaqoodiga Cabdi Ilay iyo wadeen weeye calanka soomaaliyeed dadki meesha gala waxba umay dhimin laakiin dad gumaysiga u shaqeeyo ayay garbaasheen basbaas inay haga shubeen marka waxa weeye ninkii owen laf doonayo inuu caayo markii horeba wuu caayi jiray si fiican xabashada uu dhiibi jiray wuu caayi jiray wax kasoo samayn jiray wax qadiidaan iska bedelaysa maxaabadaan ma jirto dadka soomaali dhan baa usoo jeeda maanta hadday shaa owen laftu ay ahay dad kooban oo degaano kooban ka yimaado maanta waa qof kasta oo soomaaliyeed oo wax garta weye shaakir ciise ku salaam qof kasta oo wax garta weeye dagaalkaana wuu socdaa farmaajana waad aragtay hadalkiisii waxa iga baxday wuxuu uga siibtay qeyrlaaba uga siibtay farmaajo marka uu qabanayo shirka jaraa'id oo BBC-da la hadlayo nin la fahad yaasin xaaj daahir baa soo diyaariyey inta waxa dhan loo qabtay barnaamijka BBC-da oo marka hore life ahaa looga dhigay recordingna waxay ahayd kaliya kelmaddaas ku saabsan baxrabaanka wuxuu ka yeeran ka aaminsana qabdhagax inuu yiraahdo oo macnaheedu tahay inay dembiilayaal yihiin oo dembi ku kooban yihiin ra-iisul wasaare qayrlaawe iyo golihiisa wasiirada shalay oo laf argagixiso ku sheegay ee cabdikiin dhibitaankiisa u bareeray iyagaa afkooda laga hayaa marka iyagaa looga siibtay taana waxay micno tahay mooshinka socda inuu isaga u badbaado oo qayri dembiga dusha laga saara ama qayrlaawe marka dagaalkii waxa weeye waxaan kuusa talinayaa cid kastoo ku lug lahayd dhiibista qabdhagax sallaankiga siibatay ama wuu baxay ama wuu soo socdaa taliyihiina isugu dameeye iyo sirdoonka isagoo oynayso kamaarag warbaahinta taliyihii booliiska meeye taliyihii milatariga meeye wasiirka gaashaandhigga meeye wasiirka arrimaha dibadda meeye wasiirka arrimaha gudaha meeye ee mataqaanaa duqii magaalada ninka ahaa lacag diyaaradda ku tiyey ee sii raacay meeye ya sota iskaala waa soo hobanaya iminkana qeyrlaawa haysataa qeyrlaawa kadibna fahad yaasiin iyo wax baxa harayba bashiir goobe iyo fahad yaasiin iyo farmaajo iyo musaf maxluuba hare inta kale dadka qaada dadkii muqdisho ee inta dhibkaa ka dhacay muqdisho indhaha ka eegtana ilaahay masiibu ku salladay qaraxi dhaawal oga 500 oo qof intaa dhimatay waa calaacalay ahayd marka niyo wuxuu ilaahay xaggii ka socdo weye samaawaadka wax ka socdo wey waxaa arkaysa dabaysha socoto dabayshaanuna cabdikariin oo xura iyo waxaad arki doontaa kuwaano oon xor ahayn arki doontaa ilmihii cabdikariin oo faraxsan iyo ilmihii kuwaan oo oynayad arki doontaa waxaan waa nafsi weeye marka intaasaan uga baxaya hadalka dahir aad baa umaadsan tahay runtii waa qodobo muhiim ahaa taabatay runtii nin suxufi ahoo xaaladan si fiican ula socdaa tahay soomaaliduna dee mucaaradii maxaafad buu leeyihiin dad badan baa laga yaabaa inay daahir waxa weeyaan dowladdu kasoo horjeedaa daahir waa sidan macnaha inay baraha bulshada ama siyaaba badan arkaan laakiin qofku hadduu runtii uu ra'yigiisa iyo aragtidiisa ima saxaafadeed u cabiro soomaalidu inta badan waxaa laga yaabaa inayna soo dhoweyn ama ayna jeclin siduu qofku rabo unbay dooni soomaalidu inay iyagu maxaan ku dhaha aragtidooda fikirkooda loo dhaho
arinta aan doonayo marka waxa weeyaan daahiro inaan wax kaa weydiiyo. Runtii arintan Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax runtii waa shaqsi aad qaali u ah ummadda Soomaaliyeed, waana shaqsi saad u sheegtay xaq ku socday weeye. Cabdikariim anu shaqsiyan personal baan si fiican isu naqaanaa, waa shaqsi كويس. ehelu diina, waa nin cibaado badan, waa nin daacada, waa nin waxa weeyaan runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman yihiin. ما هين شخصي ما قرني ساعة اسكي سهلن او سيدي بير ما قرني ساعة محن قرأي صومالي نمدي ايو قرن نمد الصومالي او لي يرتاو او داو عمي يوات بادن باو اسو قادي هلقن كا محن قرأي مد الصومالي الوحرين ايو قميسي اللي قلت دقال ميسا او ير او دل يرو وخوش وقزو جري واحا مركا عادة نبك او قيسان ايو نفسي وي لان دل كيسي دل كيسي ويلمي سينا كورا لي كونا نولا كونا كسو كري ما انت ان لا يساو معناها دلمان انت لا يقرد دوو in gumaysiga Ethiopia loo dhiibo waxa weeyaan waa taariikh xun weeye oo runtii aad u wanaagsan. Soomaalidu inta badan taariikhda waxa laga yaabaa inay la qorin, laakiin taariikhdu waxa leh iyada ayaa isu jawaabta. Waxaa jiray gabay nin beri hore, maxaan ku dhahay ninkii li jiray aan ooyay albaabka ii soo xig. So waxaa Soomaali oo dhan iskuulladan loo dhigi jiray meel kastana macnaha waa history galay weeye, sababta ninkaa wuxuu ka xumaaday nin Ingiriiska oo boqorka Ingiriiska oo lagu soo dhaweynayay Hargeysa oo dad ay u dabaaldegayeen oo xafladan loo dhigayay ayaa leeyahay kaalay oo gabay ka tiri. Marka macnaha waxa weeyaan gabaygu uu dheeraaday waad wada socotaan, macnaha waxaan ka wadaa nafsigu wuu iman hayaa qof kasta oo dhib geysta ilmihiisa iyo waalidka iyo dadkiisa uga tega hayaa, qof kasta oo sharaf iyo cizi iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed macnaha u keenana iyadana waxa weeyaan wanaaga iyo taariikhdaasi macnaha uga tega hayaa. Marka inagoo runtii iska falanqaynayna barnaamijkan, runtii arrintan waxaad moodaa siyaabo badan ayaa la isugu dayay in arrintan loo dado. Waxaad la socotaa guryaha wasiirada inay intay fadhiisteen ninkan hadda duqa magaalada laga dhigay, go'aamaday soo saareen waad ogeyd, ka darray dhiibista Qalbidhagax xataa. Laana shaygu haddii uu qofka la dhiibo dembi way galay, laakiin dembi galay galayna ka sii daran waxa weeyaan daayarow runtii aan wada ognahay urur dhan oo gobonimo doona oo awoogii iyo adeerkii iyo ummadoodana usoo baabaaargixiso ku tilmaameen inay argixiso ku tilmaamaan oo ilaa hadda dowladda haddaba kuwaas dowladda oo ayna ka jawaabin. Runtii waa arrin dhibkeeda iskale weeye. Marka arrinta marka aan ku weydiinay waxa weeyaan, waxaa jira nin la yiraahdo daahir socdaal, nin la yiraahdo ana ma aqaano, laakiin waxaan daawaday magaraneysaa barnaamij saaka uu ka hadlayay runtii oo ururka ku tilmaamahayay inay ONLF qabiil tahay, inay calanka Soomaaliyeed ay gubeen oo ay magaranaysaa calankii loo soo dhintay oo ummadda Soomaaliyeed inay gubeen oo maxaan ku dhahay uu ku jaayfeynayay isagoo markaa yiri waxaan ahay asal ahaan waxaan kasoo jeedaa karan laanahay nin dhulka u dhashayna waan ahay buu. Marka dadka Soomaaliyeed ee waaqiciga aan ahayn ee runtii waxa weeyaan intay baraha bulshada soo fadhiistaan isku dayaya in ay ururkan dhaleeceeyaan, daahiro aqoonta aad u leedahay ururkan marar badan baad runtii ama dadna ka wareystay siyaabo badanna waad ula socotaa, waxyaabo badanna waad ka ogtahay mabaadida ONLF iyo ONLF waxa ay u dagaalamaysa iyo waxa ay tahay. Maxaad dhihi lahayd dadkaas aad ku tilmaami lahayd adi daahir ahaan? Horta ninkaad sheegtay daahir socdaal dooni nabadoon ahaa dhalay, marka isaguna waa qof iska handicap iska xanuunsanayo oo waxaa mataqaanaa weligii murusaday meel ra-iisul wasaare iyo waxa weeye waa iska xabashi buu ah weligii kuwa mataqaanaa midkan karin lahaa hela soo magacaabay ee safiirka loo soo magacaabay ma safdhi xulay iyo lacaga siisiyay bishi malahaas uu gabdhaha iyo islaamahaas kacaaya iyo hooyooyinka marka kaa waqti badan ku dhowin mayno waxa waa iskawax iska maalay yacni qof iska handicaab oo aana meel la xisaab samayn markii qabiil la yidhahdo waa sayn hawiye markii la yidhaha shaqsina waa iska ninkaas wey waxa micno badan ma samaynayo marka annaga waqti ku dhowin mayno laakiin waxaan ku sheegayaa ONLF qabiil maahay waa qadiyad tolof aniga aad daahir cala suba hadaano inta neefta ilaahay neftii intay socotana waa u sheegay qofka soomaaliya qofka ugu dambeyna waa noqon doonaa ONLF mana ihi diyaariga ogaadeen haddaan nin haba gidiraan ah kumanaan kuno aniga ila midan la way joogaana qadiyadda ee dhabka ta marka waxa weeye dee ONLF waagi hore har looma jiidin waa tii 100 magac loo bixiyey taxaniyahoodii ilaahay mataqaanaa isigii sharafta iyo karaamada uu la garab taagan yahay ku noolaayeen oo lafta ma fahamta oo lafta way noolaan doontaa way jiraysaa wayna jiri doontaa xabashidii dabaqoodhigana way ogyihiin dadka rasmiga ah gobolkan u dhashay dhiigga u huraya nafta u huraya u halgamayay oo lafihi way ogyihiin waxba difaacayn nin mataqaanaa
doona tigare aad u doona maxaar oo hooyada xiriyaha xiriyaha ciidamada ka shaqeyn jirtay oo meelaha laakiin inuusan maamuli karin dadka soomaaliyeed ee soomaali galbeed marka waxaa weeye qadiyad baa la dagaalamayaa xabashida iyo oromada iyo tigareega af soomaaliga bartay iyo kuwa dabadheefyadooda ah waxbayay ku niijibinin maanta waa waxay doohan qur-aano af soomaali la wada baray laakiin ninkii dhof ku yimid bay dowladu dhibaysaa waa la dagaalamayaa meeshaan wax socdo dagaal wey marka wixii ka dhacay isliini waa logaa waana bogaadinaya ragga geesiyaalay ahaayeen adigu hal nin ee labada nin ogaadeen waa ku jiri kara lakin wiilashu rag badankoodu heerkay ahayn waa la yaqaanaa waxaan waana qadiyad wey ee ma ahanin qadiyadu ma ahanin kana ogaadinayo kana waxigii ma ah dee adeer midda kale taariikh bay baashaan leedahayo dad baa gobonimada soomaaliya usoo dhaartay oo dhiigka iyo nafta usoo qoray dadna weligood waxay daba washlay jireen wayaanahay daba washlay jireen ha marka adeer inagu taariikh baan leenaho awu ka awogu baa la yaqaanaa hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel ma fahamta marka qadiyadii awu yeeshay ku dagaalami jirna ku dagaalamayna annaga waxaan kalena dhegaysamayno cayadooda iyo duqdooda adiga inay ku diiranin daari socdaalka sheegaysana cidnama dhegaysato wala wax kale waxma dhegaysto ninay kartiis tahao $500 ama $1000 bisha lagu siiha kaala soocay waalaaka soomaaliyeed muxuu cadle dhaamaa qayrlaawi isagoo soo isku cadli maa laba dameer maa marku bahasha dabayl baa socota waxaan ku leh maxaa ibraahin waa la guweysanaya dabaysha aan sugno oromada iyo amxaarada af soomaaliga baratay ee leefida soo gelayso fiiri midkan hadda hebelka bilownaya meelaha kala jiray yaan ku fahamsiinaya wax maanta nimanka taageera ku fahamsiinaya warday baan ahu dhihi jiray mana aha waa oromo wey waa oromo af soomaali bartay oo jaajuur socdi inay mark aabay yidhaahda wey marku arko meesha mid baa aragtay meelahana kasoo hadlo sweden sharci la-aan ku jira xaniyahu iska gooyay doori qaato xaniyaha iska gooyay maya fiiri qofki isaga shaqsigiisa inaga waxba inagama gelin waxa uu yahay iyo waxa uu inagu waxaan cabiraynaa waa qofku waxa uu aaminsan yahay weye waa qodobka hore ee aad iyo aad macnaha gobonimadu waa loo dhintaa looma dhasho inagu qadiyada inaan ka hadlaynaa waxaana waxba ku niyi jibin macnana ma leh wax macnana ma ah waxa weyaan wixii ka dhacay isliina waxay diraysaa signal ah in meel walba lagu beegsanayo dabaqoodhigii wixii la socdo That's good. Dairow, waxaad la socotaa inta badan ONLF meelo badan inay la dagaalantay Ethiopia oo warbaha hadda maanta markii la fiiriyo waad og tahay oo dadka u camira waa un dadaba dhilif oo sidaa hadda kuwan u gorabordahay oo kale unbaa meelahan dibadahan ugu camira laakiin dadkii u dagaalamayay xoreynta dalkaas ee ururka ONLF mabaadidiisa wan ama dhalinyaraha noqota ama waaye ama doogay ha noqdaan inta badan waad og tahay macnaha ujeedadooda iyo sida ay uga sifeeyeen wadamada aad ku nooshihiin ama qurbaha hadda australia aanu ku noolahay runtii waxa weeyaan cabdi ile waadogeed wixii kaga dhacahay manaa inuu shir ku qaban waaye yurubna sidoo kale waadogeed ingiriiska iyo maxaan ku dhahay maraykanka sidoo kale marka dadka u camiri jiray mar kasta ee uu u yeedhan jiray waxay ahaayeen dad daba dhilifa ama maamulka puntland ha noqdaan dad ka soo jeeda ama maamulka somaliland ha noqdaan ama maamulka goboladan dhexe dad ka soo jeeda ha noqdaan dad baa u camiri jiray mar kastana uu sawirada kaga qaadan jiray dadkii unbaa weli kiiskii aad moodaa inay un xaggiisa macnaha gumaysiga ay ugu shaqaynayaan marka su-aasha kale dayro kujin waxa weyaan hal midaan shacabka soomaali usheegaya adda ku sheegaya horta marka etoobiyada la yaqiinama joogta etoobiya way burburtay sax tigareega iminku eritriya kula jiraan wadahadal ee doonaya inay u baxsadaan ay ku biiraan cabdi ilay hal lagu ku taagay xaalkiisa waa ogta marka dadkii ninkii baarqabka ahaa ee la yaqiinay etoobiyaankay raadinayaa ninkaana beri horu tegay marka waxa laga baqaya waxa waa humaag wey wax laga baqaya waxa qabaanka loo yahayna waa humaag wey meeshu ma taallo etoobiya nool ma jeesho meesha ma taalla marka su-aashaada hore u gal ha hore u gal su-aashaada su-aashaedu waxa weeyaan maxaad is dhihi kartaa hadda dowladdani hadday arrinteedii sidaa tahay oo dowladdani hadda xaaladeeda kiiskii qalbidhagax keliyahaba oo dowladdii ay tallaabo ka gedin laadahay oo meel kasta xaaladdu ay sidaa tahay dowladdani maxaad is dhihi kartaa mustaqbalkeeda baashaanu meesha isa huri dooni waxa weeye isla xisaabtan
arrintu qalbi dhagax meel fariisamayso xisaabtan imaanaysa. Farmaajo waa cararayaa, wuxuu og yahay bishan agoosto, bishan February baarlamaanka soo laabanayo, muushinka yaallo, khiyaanada qaran lagu eedeeyey inuu qalbi dhagax kow ka yahay, impeachment inagu samaynayo, inay sharafdarre u socoto og yahay. Wuxuu uga dabaashay oo ku yidhi haddaan la huray ninkaha qaaladaadku ay raawe. Laakiin isaga wuxuu leeyay qeyrlaabaan wax karidaya halay dhaafo, laakiin qeyrlaabaan dib isaga ku xigaay. He will be the next. Ruta ku sheegaya. Marka waxa weeye tay noolaan mayso waxaa kaaga daran jiilka maanta Soomaaliyeed ee yaqaana wadanid iyo qadiyad waxay tahay ma iloobayaan kana hari maayaan qalbi dhagax iyo kuwii kale la dhiibay ee onlif. Inta la qariyay la dhiibaa badan. Ka umbaasha sheegnay rag badanaa la dhiibay. Marka ka mahayaan cid kastoo kamuq lahayn waa la beegsanaya. Shacabka Soomaaliyeed ee daahirow qadiyadan maxaan ku dhahay shacabka Soomaaliyeed ma shacabka Soomaaliyeed shacabka u dagaalamaya xorriyadda ugaadeenya ee onle furmudka u tahay ee gobollada Soomaaliya lagu dhibaateynayo ama la dhiibahayo ama maxaan ku dhahay maamuladu ay dhiibahay anu shacabka ma dhahay laana shacabku waa dad nadiifa Soomaaliyeed laakiin dadka inta badan magacyada maamulada huwan ayaad moodaa dhibka inay yihiin maxaad kula talinaysaa dadkaas Soomaaliyeed ee dalkoodii iyo dhulkoodii intay yimaadeen ee maamuladu ku dhibaateynaya iyagoo maamuladuna markasta u taga hayaa sababaha gumaysiga Itoobiya dabadhilifka ka soo amar qaadanaya. Daahir waxaan maleeyaa istaag buu noqday khiyaaray. Daahir ma joogtaa? Daahir waxaan maleeyaa istaag buu ka noqday isagaa kulayna soo cusan doonaa. Khiyaaray waxaan wareysanayaa oo barnaamijkan runtii khadka ku jira Daahir Cali Sow oo runtii aan arrimahan hadda xaaladda taagan iyo dhibaatooyin kulli aan ka wareysanayo ha ugu badnaato arrintan kulley maxaan ku dhahay shakhsiyaadku ay social media kaga hadlayaan ay leeyihiin ururka ONLF ayaa waxa geystay oo runtii aan dhab ahayn ururka ONLFna mabaadidiisu uunan ahayn in ummad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed dhibaato loo geysto. Daahir ayaan insha allahu haddii uu soo noqdo aan kusoo celinaynaa, haddii kalena barnaamijka insha allahu waxaan doonayaa inaan iyar oo gubaabaha inaan macnaha aan iyar aan ka jeediyo walow hadaaya aan ku jiray barnaamijka oon ugu soo laabtay Daahir oo runtii aan wada xilinay inaan bal barnaamijkan wixii fikir iyo wixii aragti aan soo dhaafsano oo hadaaya markii hore aan ku jiray laafka usoo qaban waayo. Marka Daahir ayaan insha allahu raadini wax yar alle hada. Daahir oo message soo qor haddii aad ku jirto oo aad ka baxday khadka ma garanayo cilad baa timid. Khiyaaray daahir baan insha allah ku soconaynaa khiyaar alle hada. Waxaan u maleynayaa cilad xagga dabkii telefoonkiisa inuu yahay baan u maleynayaa uu ka go'ay kolley uu damay telefoonkiisa baan u maleynayaa ma jooga khadka kuma jiraad mooda daahir. Khiyaaray aad iyo aad baan meel kastoo joogtaan baa idiin salaamayaa intaas ayaan barnaamijka insha allahu kusoo gabagabeynaynaa meel kastoo joogtaanba waan isalaaminaa. Ujeedadeena ugu weyneen barnaamijkan kolley aan kaga hadlayo waxa weeyaan waxaa jira oo habeen hore ka dhacay magaalada Nairobi xaflad lagu dabaaldegayay 8 February xilligii farmaajo la doortay oo runtii dad buuq meeshaasi uu ka dhashay. Markii u dambeyseen xafladii halkii lagu joojiyey waxaad moodaa dad ayaa xafladaasi siyaasadeeyey social mediahana ku dhaleeciya ururka ONLF dacaayad iyo propaganda badanna ka fidiyey iyagoo markaa dhahaya ONLF ayaa waxa ka dambeysa samaysay iyagoo dhahaya calankii ayaa ONLF gubtay maxaan ku dhahay dowlad ummadda Soomaaliyeed iyagoo dhahaya dumar bay dahab ka xadeen runtii dacaayado iska raqiis ah oo aan runtii wanaagsanayn ayay ururkii dusha ka saareen iyagoo qaarkoodna u tuseen ururka ONLF inuu yahay urur qabiil ah oo aan mateli karin macnaha
ومضاس رنتي مركع برنامج كاس ايان هداي كهل هاي مانا وناك سنو ان محنق لها قران لن يوم مضن او داقا لما يسحورين تدال كاس ونفطو دي مالكو دي وحوقو دي يو عقل قوضي بقو خوري ان لغو دلعي لغو دعاي دي يو وحينا نحين رنتي دعضي قلب راح كيس كيساها ومد سوماري رنتي اي كودة قلقلتي مامولك محا عبد الله فرماتو اي كدن بيسي رنتي تاس اياد مدعيني ولي دميل هاي من الدم يسوء دي وكيس رنتي اذو بلارن ان حال كيس اللي قالو او اللي هلمو يعني ان قوي ابو اندودان باو حواها مسكي قوضها ايو ويو البوع مركي معناها تلادي لوقي مس يو حاج شراع نم مس با ويل قيني مركا ويلكي مركو قيني مسكي ان محان قرها اي ويلكي غوردن تي ان وضي ويلكي على لايبا قدون سوقاتي وحودا عن مسكي انو سنك كلاقويو جيد ومركا مسكو مدح وصارا maskii uu gooyay geedkiiba markaa gudinta marka daftari waa xigmada runtii oo inta badan ay isticmaali jireen odayaashu marka waxay dhaheen gabayba markaa uu dhadaan tusaale u soo qaatay wuxuu yiri guurtida markii loo geeyay taladii loo geeyay isku ilaali xaajada waxay gocotay oo eersatay waa masaarta xididka gashay iyo gabanka aaseen ana waxa weeyaan maskiina wuxuu arkaa gudintii lagu waday meesha ay gashay xog macnaha la rabay in la dilo odaygiina wuxuu arkaa wiilkiisii oo qabri ku jira waxaa jira runtii aad iyo aad weyn taasoo kale aan ku midaalayn lahaa marka arrintan qalbi dhagax inta kiiska qalbi dhagax macnaha uu ilmihiisana oo yahayo dadkii iyo halgankii iyo qadiyadii u dagaalamayeen ay joogaan isna oo xabsi macnaha lagu geliyey kuwii geliyeyna ay joogaan arrin la iloobi karo ma aha marka dadka oo arkahaya arrin iska basiid ah oo nin la qabtay oo Itoobiya loo dhibay qaranka ka muhiimsan iyo ninkan waxaa laga soo qabtay gobollada dhexe waxaan u aragnaa un runtii in lagu gilgilahayo maxaan qudhahay waranka dadkii iska lahaa iyo dadkii u dagaalamayay xoreyntaana ee markay sameeyloobayaan dhanka kale waxaa garab socotaa macnaheedu maaha ururka oo leh mabaadidiisu inuu burburinhayo qarannimadii soomaaliya in ummadda soomaaliyeed uu burburinhayo ma aha inuu calankii soomaaliyeed u gogoynhayo ma aha in uu maxaan qudhahay ula dagaalamahayo ma aha waxa weeyaan waa xaqiiq jirta oo la iska indha tiri karin oo dhacday weeyaan marka xaqiiqda waan iska indha tiraynaa oo ka hadlina qalbi dhagaxna kiiskiisa sidaa lagu iloobo oo waxaan caqliga gelayna weeyaan soconayna weeyaan dowladda Soomaaliya way qiratay kuwa marka dhahaya maxaa qalbi dhagax macnaha looga hadlayaa dee qalbi dhagax qaran buu ummad ummadu matalahaya waxa loo qabtay isaga shaqsigiisa ma ahee waa gobonnimo doonka u dagaalamaya weeyaan waxa ma garanaysaa loo diidan yahay waxa kaloo iyadana loo diiday yahay qalbi dhagax calankii soomaaliyeed oo gumaysiga Itoobiya loo dhibay bay annaga noola macno tahay laana waxa uu matalayay qalbi dhagax dal iyo dhul soomaaliyeed buu xoreyn iyo u dagaalamayay qofka marka qabtay Itoobiya u dhibay calankii buluug ahaa soomaaliyeed shanta xidigood leh kana uga difaacayna ay tahay ayaa intii lagu duuduubay ba gumaysiga Itoobiya loo dhibay laana adduunka kama dhacdo wadani intii la qabto dalkiisii intii laga qabto dal kale macnaha loo dhibo marka aad baan idiin salaamayaa runtii dhowr ruux waa raba laakiin waxa soo qaban insha Allah Cabdi Qaasim yarkaas Abdiqani ninka la yiraahdo ayaa soo qabanaya haduu u soo qabto dadka qaar uu inta badan telefoonka haduusan rotation ahayn ama wareeg uusan ahayn ma waa aqbalahayo marka u raadinayaa waa diiday nuur baan soo qaban marka cali nuur waxa weeyaan ninkan la yiraahdo Farxaye Maxamed ee dhahaya tuugba ha la qabto walaal ma fiicno nin muwaadin ah oo walaalka oo Soomaaliya inaad tuug ku tilmaantid waxa loo dhibayna waa gumaysiga Itoobiya weeye adigii iyo isagana isku sii unba Itoobiya oo necebtay haddaad mooyse qalbi dhexe intaad u dhibtay inaad adigu aad noolaani oo aad sharaf iyo cizi ku noolaani gumaysigan baa ku imanunadna laana karaamadaadii iyo Cali Maxamed baan soo qabani karaamadaadii iyo dadnimadaadii unbaad gadatay calanka Soomaaliya unbaad dhibtay waxba macnaha waxa weeyaan wax weyn oo aad soo kordhinaysa adigana ma jirto haddaad ka dhiidhi weydo ama aad ka danqa weydo
مواد الصوماليات وقميصي إثيوبيا لو قاعد قليل. علي محمد، السلام السلام عليكم عليكم. ورحمة الله. عليكم السلام سودو، ولا الأدب نكون سلام يا سودو. سيدوك لي نادي بان محمد بن كو السلام يا نادي يو داير على السوق وكل كدويد ان هل لي كتشري يا دمام بدي دوينه كلابوان ما تبون السلام يا سيدك الله رسول الله صحوي ان وحافل كاولا يا برانكو تسعد كمان ها ولا سعودي رنتي ان ارنتن قلب دغه رنتي ارن ادي يادو حنو كلول بهيد رنتي وكل دي ان انا ودا تنقدي دمانتين قف كستو سوماليا تنقدي ان وماركتي ان دمانتين بين ودا تنقدي بهيد ان لكن وحا لا ياب له حتى وخي هوري دحاي بدع لكن الا اي خلغان سببته اينن ماركتي اي سو علين لا يجين اي اين الدلال او بخينن يا وخ عادي يا لولا يا با ولو ان مقلي ان مالمهن ان اني كدبه وصارين او اني سو دايان با لغا يابا وخا لا ياب كلي وخا ويان اني الا اي خلغان ان اي سو علين كير لا يجينن كي ارنتا سارنتي اد يا اد يدن لا ياب له ولا هذا أنا هنا كأي جوابه أرتع إن مسوي علين كلام بهرت الله تاسو حاسو إيش وحويان ويدي بكران لكن مسوي علين كلام وحويان مد الصوماليات ومعناه والله خائمة هيا رونا الله مش شيء هيو وميسي يتوبيا نقي في سعدات تقانو وميسي يتوبيا وحويان قفك وحري لكن هب دولة نمو يدولة كلو انت وراه قرطنا هيسا ورد ريبكاس انا هيستين نوسو عليا يلو يكون فرحيسا وحن واج توبيد اللي وش جايو واجب هدوي ضل هاي سطا لمن كان انه هو تكره هذا الك هاي سطا إن إني كاس مركز لوج عن جليو دولة الصوماليات خل خلو جليو أو وحن ردنا هيدا عيسو يلا ضبيش أكون مريسا بي بي سي هري أيها خل ضاي لكن هذا الرجال لقى ما قبى يلا إن عبد الكريم شيخ موسى قلب دجح انت محمد عبد الله فرمايت اللي دي بالله هي وانه سوري بتاع هذا المكون دي يا الصومالي هو ضد ادو تشل حسن وي ضد نقول وي وضد محان كره هي هانكود ادو هوسي وي قران نمدودي يا ضد نمدودي با ادو هوسيا تاس امرك وهي كينيس ان اي واخ ولبا اي واي سيان مركا سوعيل سيد واخ ليرا رجال ما قبو ما صدق يا صح يا صح اي واسو قبيون الى ان شاء الله ان ما وكسبح دون حبسي هدي لهي دهدو ان حتى هدين ايغ سوعيل كيرين كله وحا لا يا بابا ان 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 ماركتي ان و ان هشي سبا دعو او اون لا في يوتيوب يا هشي كل محابيست اسق يا كم يديهم بو صوب حين دونا لكن ايغا ان با وحي سو دمه وحي سيلي ان ماركا وان السلام يا محمد ادي يا خيار كلب دمانتي ولا لو ادو ما سنتهي سو كلا ما سنتهي برامج كان قال غيب قاطي ان شاء الله ومر كلا نو خير دونا ادو ما ستور ان وحان ان شاء الله سوق منيا بين خوف كلا سوق منيا او كريا هدي او قبطو ان احمد علي هاسوره ولا احمد عاد مرهد احمد عاد مريض ولا عاد عاد كان اسكس حد عاد ما تغنى وكو جرو بال كسر احمد هاور العض عاد ما جرو ولا العض انا كو مغلى هيو خيارتي قال ما لا يابين كو مغلى لكن انا كو مغلى هيو كلي انا يا انا واحد يرك ها مغلى ان هذا هذا يقول مغلى هذا ورا سفعه معنا ها ها سيد عمر هذا الله يديكم مغلان يوك سلام يا ادي اد بنكو سلام يا ان برنامج كان ودوان لا سعودي حالتنا تنيه بلوغيدي وان لا سعودي ان ده فرماجه يو خيره كوخها تاغر يا شي سانا واحد مودا هذا افوا الله يسلا سو دافاي ان دي غعانته ليس غليو ام بانو ملينيا اني حدي اما غعانته با ليس كولا جيرو aan wixii ceeb iyo calaf la'aan ka dhacdana iyaga ka mas'uul ho ururka oo banaankiisa iska jooga oo hadafkiisa ba iyo ajendaha ba inay ugu jirinina waliga yaalihi Soomaaliya la dagaalamo iyaga ayaa dagaal ku soo qaaday laakiin waxaan rabaa inaan u sheego iyaga iyo taageerayaashooda iyo nin walba oo Soomaali ah maanta inaan u sheego
dadku waxay u malaynayaan inta ay waxay doonaan nagu sameeyaan oo aflagaado iyo ficil xumo iyo qowl xumo la isku daraya inay haddana arrintu dhib yaraanayso oo weliba annaga nalala yaabayo waxa aanu dee naga yimaadee reaction a weliba dee laga isku dayayaan inay nagu cambaareeyaan. Taasina wax soconaya ma aha, nin walba oo ama iyagan ha noqoto ama kuwii ka horreeya ha noqoto ama kuwo dambe oo laga yaabo inay waddada maraanay ha jirta ee labanlaabka hal gambo aanu ku saamixi doonaa inayna jirin cid kastoo dhibaato noo geysata, iyagu hadday isleeyihiin oo nolifto maanta kansha idinma hayso oo gacmaha ayaa u buuxa oo waxay la dagaalamayaan cadow ka taagroon, waxaan rabaa inaan xasuusiyo inayna jirin ummad hadda sidaa ma garanaysa iyagu isleeyihiin reer ogaadeen iyo dhibaatay ku jiraan. Xataa hadda sida iyagu isleeyihiin baan rabaa inaan ugagaba jawaabo, ummad dhibaato ku jiri doonto oo la dhalata inayna jirin. Laba midun bay noqonaysaa, Itoobiya inaanu ka adkaano oo xorriyaddanada helo, iyo inay naga adkaato iyo inaanu heshiino, saddexdaasay noqonaysaa. Saddexda midkay noqotabana waanu dabagelaynaa muxuu ahaa qamaan bulxan ma damaniye maxaygayga waan dabagalayaayba ka mid ahaa gabayadii qamaan bulxan. Marka hagaadha hagaadhee mar dhow waan usoo gacan bannaanaan doonaa oo waxaa imanaysa shaqo kale annagoo oon lahayn oo aan Itoobiya la dagaalamaynin oo shaqo kale oo kolkaa noo taallaba ayna jirin inaanu godobtanadii kuwii naga galay ee soomaalida ahaa dabagala mooyeen wax kale oo aanu qaban doonaa ma jiri doonaan waa dhow. Taasaan horta ogeysiinayaa. Midda kale waxa weeye, waxay u malaynaysaa sida Farmaajo uu su'aashii isu baalmariyey cishada dhoweyto, isla guddiga baarlamaanka ah ay u saareen laftiisu ee uu mooday inuu ku carari karaa laftooduna ay tahay baa jirto oo aanu aad iyo aad u fahamsannahay annagu. Ma jiraan madax dal ama madax qaran oo hay'ad sirdoon ay war khalada siisay ma jiraan, war khalada cid la siin karay ma jiraan. Qalbi dhagax gaalkacyo isagoo lagu hayay ummadda Soomaaliyeed oo dhani ogaatay inuu nilka lahayaana qalbi dhagax yahay, halgamaa oo nilafana yahay, hogaamiye ciidan Soomaaliyeedna yahay, waxa weeye noocaas inuu yahay. Nin walba oo Soomaaliya isagoon Muqdisho la geynin buu ogaa. Facebook oo weliba iyagu aad u soo galaan baa aad iyo aad looga faafiyey. Madaxa nabad sugidda Galmudug baa ku qayliyey inuu ku hanjabay inuu dowladda xidhiirka u jarayo sababtoo ah ninkaasu kala wareegtay. Marka sabab khalad war khaladahoo la siin karaay haba yaraatay meesha wax boosahoo ka bannaan iyo wax cudurdaaro ay ku helayaan iyo cid iyaga ka caqli daran oo ay halkaa ay gelinayaani ma jirto. Hadday isku dayayaan inay eedaha isgara marmarin karaan, waanu garanaynaa annagu sidii qoomkii hasha Nabi Saalix gowracay, nabigana yidhi oo kale intaanu haddii la yidhaahdo nabigana habeen madow dilaanu odhanaynaa maa shahidnaa mahlika ahlihi baanu odhanaynaa, meeshii lagu dilay maanaan ogeyniyo maanaan jooginiyo. Waa nalaga waxaasi wax soconaya maaha. Baarlamaankuna qodobada uu soo saaray inaha kale oo dhan waa ku waafaqsannahay oo waa fiican yihiin, laakiin halkaa in madaxda qaranka la siiyey war khaldana, waxaan u malaynayaa gabadha ugu yar maanta ee reer ogaadeenii way fahansan tahay inuu waxaasi waxaan jirin yahay. Weliba waxaanu dareensannahay in meesha sidaa loo dhigo oo qodobka sidaa loo dhigaa inay rool weyn ku lahaayeen Farmaajo iyo Khayre, ay gacan weyn ku lahaayeen in halkaa sidaa loo iyaga si iyaga looga raalli aho. Waxay soo galgalaya taleefan baa isoo galgalaya rool weyn inay ku lahaayeen iyagu si ay isaga dhigaan, ma garanaysaa inay eedda isaga yare leexiyaan. Waanu garanaynaa meelaha iyaga influence weyn ku lahaayeen sidaa loo dhigo. Marka waxay ahayd wax saraba Cabdikariimna ka siiya ula kac ayaa loo dhiibay. Markan dambana
in la yar raad gato oo la isyar qurxiyo oo wax isyar daba qabtay la iska yara dhigo dadka laakiin ayaa sida loo yeelay laakiin meel meelo waxaa jira ay aad iyo aad aan u garanayno si fiican. Waxaan u maleynayaa khadka kaa xun xun baad moodaa, khadkaaga aad moodaa inuu googo'ahayo. Aad ma maqlaysaa walow? Ikhyaaray, aad iyo aad baan salaamahayaa. Runtii waa lagu dheeraaday arrinta aad moodaa. Mustafa aan soo qabanaysana. عبد الرشيد بن صوغبن أخي أدب السلام يا مركز الشوكتان بقى إن شاء الله gabagabadii barnaamijkan ayaan joognaa. Waan soo gabagabaynayaa muddaan ku jiray maanta dhowr jeer dabadaayona waan galay, haddana waan galay, laakiin arrimaha un baan usoo galay inta badan aanu arkay inay muhiim yihiin. Hal qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa, kadibna insha allahu barnaamijka waan soo gabagabaynaynaa. qofka alla qofka gacanta ku taagan tahay Cabdi Cali, waan ku soo qaban laakiin wuu kuu qaban leeyahay, waan arkaa inuu gacanta ku taagan yahay. Hadduu kuu qabtay. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah. Maalay maqla? Walow maqla, kuma aragna meel mugdaad yaad joogtaa. Haye, ku saxow. Cafwan sheekh, meel madow jiraa. Kelimada yar oon anigu inaan ku darsado rabo waxay tahay bilowga sheekada. Waxaan maqlayay nin daahir magac loogu daray daahir hebel oo u jawaabaysay daahir socdaal. Magacii intee kalmaad ugu dari kartaa? Daahir socdaal baa la yiraahdaa ninkaas. Maanan barnaamijkan baa aanin bar ninkaasi maalmahan dambe miidiyada ku soo biiray waa nin ismaqiiqa oo ay ka dhex guuxayo ninka la dhaho Khayre uu ka dhex guuxayo ilama muuqda nin vishin lehe, wuxuu ila muuqdaa nin ay xamaasad ay wado caadifadeed oo aan bays kale oo ay ku salaysan tahay jirin. Dadka noocaasina in loo jawaabo iyo maxaa ku dhahdaa kuma haboonaan isleahay, ee waxay ku haboon yihiin in la ignoor gareeyo, sababtoo qofka mar hadduusan vishin lahayn target iyo ujeeddo macno samaynaysa oo uu ka duulayaa mar haddayna jirin, ay ujeedadiisu tahay qof hebel la yidhaaho aan qaraaban ahaa meel hebla jooga, waan difaacayaa isagoo laga yaaba xataa inuusan aqoon u lahayn. Qofka noocaasi in loo jawaabo uma qalmo mana mudna. Ninka intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad, qalbi dhagax iyo qadiyadiisa ummadda Soomaaliyeed way ku mahadsan tahay siday uga gilgilatay dhaqan xumada iyo jariimadaas laga galay shaqsiga muwaadinka Soomaaliyeeda. Laakiin ogow oo Soomaalidu waxay tiraahdaa geeljiruhu geela u wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Soomaalinimada ha lagu kulmo, laakiin qalbi dhagax nin oo NLF-a oo reer ogaadeen yaabu ahaa walba maahmaha baa jirtay. Xoolaha nin lehna wuu galgashaa tolla waa u gurmadaa, wax saas oo kale baa jiri jiray. Waxaad ogaataan bani aadamku gaal iyo muslimba qofkii wax iska dhiciyay taageeraan una garaabaan. Qofkii gacantiisu qofta seeftiisu wax goysaa loo garaabaa oo la taageeraa. Waan hambalyaynayaa qoladii garacday, qoladii Nairobi ku garacday, gruubkii ku shirayay qoladii garacday, waan hambalyaynayaa meelo badan in lagu garaaco. Weliba garaac ay dhaaftaanu rabnaa oon soo dhoweynaynaa. Waxa weeye
nim aan maxayga u ka reebin afka ama reeba la yidhi ina qalbi dhala xilinta ka da'aysa ubad badan inay ka da'daa loo baahan yahay. Waan idin salaamayaa. Raggi wax iska dhiciya log ninki wax iska dhiciya taageertaa waxa la iska dhiciy. Waa mahadsanta walaalaad baa ra'yigaaga insha allah waan qaadanaynaa, waa ra'yi fiican weeye, laakiin runtii ma dhiirigelinayno in dagaal iyo layn iyo dil iyo in hadda dhalinyarada isku kicinno ma dhiirigelinayno. Dhalinyaradu runtii waxa weeyaan dhanka wanaaga ah, cidda khaldan keliya in la taarget gareeyo ayaa muhiim ah, oo la yidhahdo hebel iyo hebel waa khaldan yahay, ee dembiga ka shaqaysay dowlad baa arrintan samaysay, magac dowladeed baa qabraax lagu dhibay, magac shaqsiya, magac qabiil iyo midna ma aha, magac dowladeed baa lagu dhibay. Dowladdana waxaa madax ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ra-iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Khayre. Xukuumadoodan ayaa dembiga gashay. Marka xukuumadda dembiga gashay, haddii maanta Farmaajo uu ka tago qof kale uu qabto, qofka dembigaasi laguma haysanayo. Dowladdaas markaa gacanta ku haysay ayaa hadduu qofkaasi uu ka jawaabo oo arrintaasi waa okay, haddii laakiin wadadeedu uu si qaadana dee waa un waa dembiga gudaha lagala galay. Waxaa dowladda ka horreysa oo ogtahay walaal Cabdi Xasan Sheekh Maxamuud Xasan intuu jigjiga tegey oo gumaysiga u tegey ayuu ururkana qadfay, caayay, aflagaadeeyey, gobonimo doonka u diraya xorriinta ogaadeeniyana uu si xun u caayay oo inu wada ogeyn. Waxaan dhihi karaa jawaab waxay u noqotay wuu eeday, laana sheega xaqu uu sidiisaba macnaha waxa weeyaan isaga ayaa xaqu ma garanaysaa wax isu qabanhaya. Inagu haddaan maanta dhan hadalo laakiin xaq aynaa ku soconin guul ma gaadhayno. Waxa marka waxaan oo dhan waxaan ku dhahay dhibaa intaasoo hadda musiibo ah iyo intaasoo hadda sembolosha meel uu galo u garan lahayaa si allaala si u yiro xaqii baa ma garanaysaa feeraha ka dilacay. Waa arrinta markuu hadlahayo waxaan kaa codsanayaa buuriyaha leeyahay, waan ku tuugahayaa igadaa su-aasha ay weydiinina, macnaha wuu gubanhayaa, waxa gubahayana waa xaq weeye. Marka inagu ma dhiirigelina dhalinyarada, mana dhahayno dhalinyarada laaya nimankaas, runtii ma dhahayno oo arrintaasi afkeenna ma aha, ummadda soomaaliyeedna inaan isku dirro ma aha ujeedadeena. Marka aad baan walaal ku salaamayna, waan kaa mahadcelin aragtida iyo fikirkaaga. Hal kelimo walaal aan raacsado, waxay ila tahay qudhaydu ma dhiirigelinayo qabyaalad iyo cidna in qolo loo taargetgareeyo, maamulkuna qabiil maaha, waa sax, laakiin waxa weeye qof kasta oo maxaan ku idhahdaa advocate-du ah nimanka dembiga galay dembigooda ku difaacaya lama gaadha iyaga. Farmaajo iyo Khayre looguma tegi kara meeshooda. Kuwa loo tegi karaay waa kuwa advocate-ka u ahee abuurka daadinaya ee difaacaya ee dabaqoodhiga ah, waa dabaqoodhiga Soomaaliya iyo dabaqoodhiga inay unbay kala yihiin. Qabiil uma jirno, waa second dabaqoodhi wey, second dabaqoodhi iyo guulwadayaasha noocaasa waxay tahay oy mudan yihiin in lagula xisaabtamo halka ay joogaan, oo la dareemo maxaan ku dhahaa dhibka la geystay inuu dhib saameyn la yahay. Cid inta la iska dilo haddana la iska shaqaysan oo la iska dabaaldegaya inaysan jirin. Rag haliyeeye ah oo aan cidna dembi ka gelin oo qiimo intaa la'eg ummadda ugu fadhiya, inta qoorta la iska soo qaqabto oo la laayo oo meydkooda maxaan ku dhahaa lagu tunto, haddana in xaflada la iska dhigto oo lagu agdabaaldego raggii raggooda la laayay, caruurtii aabayaalkood la laayay lagu dabaaldego, waxa weeye dee miisaanka ummadday hoos u dhigaysaa. Marka uma jeeda qabiil oo cid qabiil ma jirto, Farmaajana waa qoys, Khayrana waa qoys, Sambaloolshana waa qoys, laakiin dembigay qoys ku yihiin iyo maamulka ay ku wada jireen bay qoys ku yihiin, oo iyaga qoys isku ah. Marka hal maamul jira ah. Aad baa walaal u mahadsan tahay, insha allah waan dareemay walaal, fikirkaaga waan qaadanay, waa fikir fiican weeye, waana ku mahadsan tahay insha allah. Aad baa mahadsan dadkanaasi walaal. Iyo Nuur adaan ku siinayaa. Nuur oo gacanta soo taago, dhowr jeer baad soo celcelisay. Okay Nuur, waa inuu laakiin taleefankaagu Nuuro waa inuu taleefanka u rotation yahay. Waxa weeyaan waxyaabaha inta badan qoraalada ah, qofku marka uu wax qoro ha ogaado inuu waxa uu qorahayo. Nuur, soo dhawaad baan ku salaamayaa.
aad baa kaaga qaaday mudane. Salaamu calaykum. Maanta carafaad baad wakaatay. Carafaadkaasi ma kii carabta xugooy ba or meel carabta xugooy yaasin carafaad ma lihi maamudan carafaad baa leeyahay mugtay adduunka saas lagu yaqaanaa wale wani aan wax arumay TV waxaan ka arkay waa iska soo qaatay wani aad aqoon badan ma lihi ayaanuun ku socda waadan socotay barnaamijka soomaa haani wani la socday aad iyo aad barta idii salaamayaa qoraxi media iyo dhammaan dhalinyarta iyo dadka daawanaya waan aad iyo aadna waa idiin wada salaamaya salaanka bacdi labad arrinta waxaan maraynayaa waxaad ka hadlayseen barnaamijka xalay meesha ka dhacay khaasatan Nairobi soo saas maahay maxamedow isaxba waxa weeyaan Nairobi arrintii ka dhacday baa waxaa lagu eedeeyey inay ururka ONLF ka dambeeyeen dad baa social mediaha waxay kaga hadleen ONLF baa calanka soomaaliyana gubtay gabdhana ma garanaysaa dahabi iyo lacaga ka xoogay oo ka boobay macnaha dacaayada noocaas oo runtii maxaan ku dhahay oo dad social mediaha ay kaga hadlayeen yaan daraada usoo galeen oo mabaadida ONLF inaynan calan soomaaliyeedna aynan gubaynin dal soomaaliyeed dad soomaaliyeedna dhibaato u geysanaynin mabaadida ONLF inaynan ahayn laakiin carada maxaan ku dhahay marka ay badato way dhici kartaa macnaha xafladaha inta badan dee wax walbaa ka yimaadaa nin u marmarsoon baa xaflada daraadeed baa laga yaabaa inuu kula dagaalamo marka waa meelaha ugu sahlan ee inta badan buuq haddii laga sameeyo xafladii aynu soconaynin marka in lagu eedeeyo ururka ONLF qodobkaasoo qodobkan ka hadlayay aad baan horta u salaamayaa marka koowaad horta waan ka xunnahay in dad soomaaliyeed ama wax lagu yeelo ama lagu dhibaateeyo markaan saa leenahay waxa weeyaan ururka ONLF ma aha mid u taagan inuu ummadda soomaaliyeed dhibaateeyo waa mid u taagan inuu ummadda soomaaliyeed meel gaarsiiyo oo cadowgana uu ka kiciyo waxa maxaa weeyaan astaamaha ka midka oo calanka soomaaliyeed bay gubeen waxaan u arkaa hedee nin hooyadii dilay calanka soomaaliyeed waa hooyadii ummadda soomaaliyeed waa calankii ururka ONLF waa aragii ummadda soomaaliyeed waa dhammaan calanka innaga dan ina wada matala weeyaan marka taa ku leeyahay marka koowaad inay keeda gubta weeyaan ONLF sababto ah calankii wakaas calankii ONLF ama ogaadeen marka halkaas cagaar baa ka muuqda oo waxa weeyaan waa hididiilada la leeyahay barwaaqada iyo nabadgelyada markii la gaadhay ummaddu ay xorowdo halkan hoosena dhiig baa ka muuqda oo wuxuu tilmaamayaa xaalad isagana ah in maanta xaaladda lagu jiro iyo dhiigga qubanaya iyo maxaan ku dhahay dhiigga loo bixinayo waka buluugii baa dhexda kaga jira labadaas xaaladood buluugii baa u dhexeeya haddaan tan idinku tusana wakaas xidigtiina wataas marka labadani maxay tilmaameen labadani xaalad bay tilmaameen soo maha cagaarka iyo maxaan ku dhahay guduudkiisa oo laba xaalado mayna tilmaameen midna xaalad la gaari doono oo la higsanayo midna xaalad lagu jiro dhiigga soo labadaa mayna tilmaameen kari muxuu tilmaamay marka rasmi ahaantii buu tilmaamay waa calankii soomaaliya soomaalinimo tiibuu tilmaamay shantiina wataas marka taas waxay ka dhigan tahay propaganda meel la saaray la waayo weeyaan marka qofka waa inuu kan dhigo marka uu gubahayo calanka soomaaliyeed calanka soomaaliyeed waxa weeyaan anagu waxaan nahay shantaa xidigood mid ka mida baynu nahay shantaa xidigood hooyadood waayo waa buluugga marka manin baa hooyadii gubahaya manin baa hooyadii dilahaya maya okay intaa markaan ka nimaadno aad baan uga xunnahay horta in ummad soomaaliyeed shacab soomaaliyeed la dhibaateeyo ama ay waxyeel la gaadho oo arrintii xalay meesha xalay ka dhacday Nairobi waanu ka xunnahay cid kasta wax ku noqotay waana uga tacsiyeynaynaa ama kuwii maxaan ku dhahay laakiin waxaad ogaataan midna waxaan weeyaan guul baan ku tilmaami karaayo waxaan ku dhahaa dadka cid uma soconin dadka meesha wax ku noqday sagaaradii tuuriyada la kulantay beyaa waxay dadku waxay muujinhayeen farmaajo iyo khayre macnaha dhibaatada ay ina badeen
waxa weeyaan wixii aynu ku keensanay ee aynu ka filaynay ee aynu meesha u keensanay wax ka bedelan inay la yimaadeen munaafaqad inay ku dhaqaaqeen in maxaan ku dhahay waxay muujinayeen dhiigga haliyeyga soomaaliyeed ama muwaadin kasta oo soomaaliyeed in uu qaali yahay xaaraamna yahay in la isticmaalo annaga oo ka xun dhibkii dhacay haddana waxaanu ku faraxsannahay in ay jiraan ummad soomaaliyeed dhallinyaro matalwax yar ayuu raalli ah sharmaarke walaal waxaan u malaynayaa markii hore adaa taageero qumana adaa taageersanayn ururka waxaadan hubin haddaad taageerinimada uga noqonayso markii hore adaa taageersanayn bal waxaad caddayn ka keentaa waxa aad leedahay waa la gubay calan baa la gubay haddaan sharxaynaa ma jiro calan la gubay waa iska hadal raqiis ah haddii dee aad sidaada dee taageerada adu ururka ugala noqonayso de waa adi hawl ku taalo weye markii hore aad laga yaaba inaadan ku taagnayn ba tiirar fiican waxaadan hubinba haddaad uga noqonayso haye ka socon maya ninkii taageerada ka noqonayo nin baa laga sheegahayay aabo waxaan aabanimadka iga gooyay marka laga sheegay islaan hooyada ka horreeyay inaad guursatay marka waxa weeyaan ciddii iyada taageera la noqonaysa iyo ciddaan taageera la noqonaysa halka iyadaa iska joogto laakiin waxa weeyaan weli waxaan aad ugu faraxsannahay in ay jiraan dhallinyaro soomaaliyeed oo ka diididay diiga cid kasta muwaadin soomaaliyeed ah in aan la isticmaali karin laguna tuman karin dhallinyartani iyagu isumayna socodin inay isdilaanna uma socodin xalfadina waxay rabeen in la tuso kuwa maanta mas-uulka ummadda soomaaliyeed khayaano qaran ku yimaaday in aanan raalli ka ahayn waxaa la tusaayo keliya in aanan raalli ka ahayn cid kasta oo haliyeygii soomaaliyeed ee la dhiibay ee cadowga loo gacangeliyey in aanan raalli ka ahayn raallina aanan ka noqon doonin cid kasta oo soomaaliyeed in wax la yeelo waxaweya ninkii qeyrkii loo xiro uu soo qoyso adigana shalay haddii qalbi dhagax la dhiibay berri anigaa la dhiibayaa berrina adaa lagu dhiibayaa waxaa fududaanaysa muwaadin kasta oo soomaaliyeed in maxaan ku dhahay ay fududaato dhiiggiisa in la daadiyo dadkii xalay meeshaas burburiyey ee ka hortegay waxa weeyaan hadday rabaan inay isdilaan tooriyo iyo masaare intay isu soo qaataan bay madaxa iska wada guri lahaayeen ee muhiimadda waxay ahayd nagama gayo khayre iyo farmaajo ma gaydaan in aanu xalfad idiin dhigno ee waxaad gaydaan inaan idinla xisaabtamay ahayd ujeeddada meesha waxay ahayd ma gaydaan inaanu caleemo qoyan baanu idinku soo dhoweynay laakiin caleemo aniga kula hadlaya hoolkii aan ugu dabaaldegay farmaajo in aan maxaan ku dhahay uu xilka qabto iyo khayre yaa waxaan ugu yaa waxaan maxaan ku dhahay kaga hor mudaharaaday in ay yihiin munaafaqad iyo khaaimad soo korodhay madaxdu innaga waxa weeyaan muslimku waa in uu run sheego ka kalena uga qaato daahirka ayaan inoogu wa cilmu qeybka allah baa og farmaajo waxbu ina tusay wadaniyad buu ina tusay wuu inooga sheekeeyey waynu tijaabinay waynu dhiibnay waxaynu ri yes waxaa kaa dhadhamaya waxay ummadda soomaaliyeed u baahnayd waxaa kaa dhadhamaya wadaniyaddii aanu raadinaynay waxaa kaa dhadhamaya nacaybka cadowgeenna waxaa kaa dhadhamaya ummadda soomaaliyeed in la midayn karo yes waan kuu dhiibanay haddii uu waddo kala maray qasab ma aha shalay haddii aan caleemo qoyan kusoo dhaweeyey maanta inaan weli caleemadii qoyan aan ruxo sababta xaaladii baa isbedeshay ninkii weji kale ula soo baxay nidaam kale u waxeeyey weli inta uu ummadda uusan kusii ridin god kale waa inaan ka digi karo marka cidna calan ma gubin cidnana ummad ma boobin cidnana cid ma dhicin cidnana cid ma dilin ee waxay ahayd war farmaajo iyo khayrow nagama gaydaan maanta 8 February waanu idinku soo dhoweynay in aanu idinku dabaaldegno unless aad ka keentaan maxaan ku dhahay caddayn u fiirsaan dowladda soomaaliya miy qirsan tahay wixii shalay wixii ka dhacay soomaaliya inay khalad hay miyay qirsan tahay farmaajiyaa daawanaya waraysiga BBC-du ay la yeelatay wuxuu yidhi waxa uu baarlamaanku ansixiyey baa yaa sharci ah saxna ahayd baarlamaanku muxuu ansixiyey in ay khalad ahayd in la dhiibo qalbi dhagax muwaadin soomaaliyeed xoogga dalka soomaaliyeed calanka aad sheegaysa leedahay waa la gubayna ninkii u dagaalamay dhiiggiisa usoo huray u ahaa ninkii dhiiggiisa u huray ee usoo dagaalamay ee naftiisa u huray welina isaga oo tirada waayeelnimo halka inta aragtay ku gaadhay weligii aan habeen guri uuleyahaya seexanin ilaa cadowga soomaaliyeed uu sanka xabad ka geliya mooyaane u taagnaa
هذا نور السؤال كويديو نور هذا السؤال كويديو إن جورمات إن دولة الصومالية واتهاي السنة طبعا ساعات شكتها هذا حفلة بلد بلدكتي جورما يو قلبي أو قشة يا تغير ذيك النقطة دولة الصومالية أما أدور أنت إن الدولة إن أنا صح هنتي صح لاهين وحن كلا إله يو نكي ما بقى شيء إله يو هي كان دقيتي وحويا قلب ده مركي وحياه بلن أو دولة الصومالية أنت كرودو ما تغير سنة دولة الصومالية دولة هنا الصومالية وحبا كمان دواني كلي وحي كذا عط ويكعد دواني ما كان سوق جليسي والدنيا تبقى كده دم يسي وما تسمعني إنه والدنيا تبقى بحري والدنيا تبقى أو مني وحي أو مني عد ما أنت محن كنا هاي هو جامس أو والدنيا تكون جامس عط كي وما دي وين عالي قلبي جو وما دا يو 99% بو محن كنا هاي بحق عبد الله فرماتشو يو لوري أسرع أو كلي أو لوري شيرين موسى يسمى فرماتشو وبرلمان ما قدرني وحكو الله عكو موسى بيحنين أود محن كنا هاي برلمان أما تشوف هان أو كل ما دي وجود ما تشيل إن حب يوم حان كنا حكومة أوسيها يستحس الشيخ محمد أوسيها يستوى باص أوسي عليا ذي ما تشيل دارين وما تشعبيات بالو دورتي سكرية مركة وهلا هي للدورنا هي وحوجي لقلب جينا يمدهينا نعركاية برلمان كون إت خير قبته وما دور ربطه بعد كينيسا نسي راكو يما ديبا ودنيا بان كنت عارف فرماتي انا ما اقول انا ما اقول وما دو سمالي ما اقول اقول لي راضي نقلت وراح يدمجر تشتو شخصيات نعيد ربا مالعين وحي مركا اي نكود دورنا اي افكي سيادي سو مركا اي اسمق لي واي اي لديبي ان ان محان كنا اي محان عبد الله فرماتي ومركي او ديبي قلب داك مالك وحان تشوغني سويدي انا وسويدي تشوغنا وحويدي قلب داك احنا وحويدي وان نبات قبا أنا وأنا أفرح سنة هاي على وجعنتي سنة مجال يو فرماتي يدور الصوماليات بجعنتي وايز. ماشي وح وكفي لنا يمركي يقول ديبي محمد سد حبيب مثلا ما بيبقى مريت تستغني ولا ديبي بعدها بقى لما ريح هالكسالة جود بي ولا ما جود بني ووتشوا جا أضياشي أنتي ووريرني ووريتنا يا محمد عبد الله فرماتي أضياشي معاكم ده قلادي إن قلها سنة كا يوم محمد ده جود البرلمان كم ده iyo odayaashii uu maxaa ku dhahay in wadanka joogay ama jifaan ha noqoto ama umad kuwi Soomaaliyeed ha noqoto intii uu warwareejinayay ilaa inta laga gaarayo intii uu xuduuda dhaafayo farmaajo uu dhaafay qalbigay dhaafinayo intii uu warwareejinayay ayaa waxaan dhigay ya markasta waxa qalbiganaga waxa galeysay waxa la sii marinayaa baydhabo waxaan gudnahay no qalbigay maanta gacanta farmaajada ku jiro dawladda Itoobiya iyo cadawga amaan bukaas إنت أمركين وأرجني أي خون نقطي، وولي بقى أنا جو خونتي أي ده خون إنتي نقطي أنا لا تعجب سنة، وهذا أنا إنتو جاه وسيرد إنتي فلسطين أي أرجع حسابك تلمامين، أي أرجع حسابك تلمامين، واحد بره، ها أو واحد بره رأى أي هاي، ودولة الصومالية إن أوكل عليك، إنت حكومة ما كايسة، yes وأنا كقلب جمعي، بعويا، بحوجي وسيرد إنتي واحد صار دوب دوبين، أي ده هاد dowlad soo argagixiso waxaanan u baahanahay wali inaannu inaan dowlad Itoobiya aan sax u la shaqeyno argagixisana kala shaqeyno gudoomiyaha oo wanaagsan degan yahay iyo madaxda oo wanaagsan waxay degan yihiin caalamkay degan yihiin argagixisidu ugu jirtana ma jirto soo magaraysa Turkiga ee kurdiinta ka dagaalama Suuriya ee BKK wuxuu u yaqaanaa isagu argagixis u yaqaanaa laakiin adweynu argagixis uma yaqaan laakiin isaga dan masiri ah ka dhaxayso oo wadan ba ka dhaxayso waa dawladdi labaad ee markii laga yimaaday Itoobiya dawladdi labaad ayay Soomaaliya noqonaysaa ee ururkan ku tilmaantay inuu urur argagixisa inuu argagixisa marka waxaan fiirineynaa masalixda Itoobiya ayaa ku jirta inay urur argagixiso sadex sano ay taagantahay urur argagixiso cidda kale qusayna ma jirto umada maxaa ku dhahay caalamka United Nations iyo qaramada midoobay iyo maxaa ku dhahay ee midowga Europe by 24/7 madaxdeedu joogan inshaallah WhatsApp soo gaab inshaallah waxaan isku deynaa qof kale isna rabo inaan qof kale aan la siino kadibna way waan isoo gaabinay oo waliba ay xil ka hayaan waxaan rabnaa marka dawladda Soomaaliya ma Itoobiya dawladda Soomaaliya ma dawlad kale dawladda Soomaaliya hadii ay tahay madaxtooyadaasi madaxtooye laga xukuma Addis Ababa yes waan ogolahay inaan argagixisnaado waan lamana yaabay inay diibaan waxa diibi jiray aan hadaan inta kugu darayo raaliga maamulada Soomaalida oo dhan baa diibay yaa waran leh Djibouti baa diibtay yes Djibouti waxaan ogeynayahay
cid u garda duuban oo ismaaciil bargeli u garda duuban maxaa ku dhahay ethiopia u garda duuban somaliland baa dhiibtay yes waan ogeyd puntland baa dhiibtay gobollada dhexaa dhiibay lama aana yaabay laakiin titleka iyo haykalkii ummadda soomaaliyeed dowladii dhexa cid haysata dowladii ugu horreysay oo dhiibtay weyaan soo ma garan waanu ka hanjabnay tii xalay meesha ka dhacdayna oo wanalesna ma ahayn waxay ahayd shacabkii soomaaliyeed oo dareenkiisa muujiyey oo sii dareenkiisa u muujiyey in uusan farmaajin naga geyn maanta inaan u dabaaldegno ee uu maanta naga geyo inaan iska celino iska hor istaagno ONF-na ma ahayn cidna ma ayna dhicin ONF-na ma ahayn ummad shacab soomaaliyeed oo ka diidiyey oo sidii ay shalay uga istaageen markii qalbi dhexa dhiibay social mediaha iyo qof kasta soomaaliyeed sidii ugu istaagay shacab u istaagay oo yidhi war maanta farmaajo ilaa iyo khayrna ilaa ay meel saaraan muwaadiniintii soomaaliyeed meesha ay ku dambeysay muwaadiniinta soomaaliyeed ay ku dambeeyeen uma dabaaldegi karo dareenkooda muujiyey diiday bay ahaayeen ONF-na ma ahayn urur siyaasina ma ahayn shacabkii soomaaliyeed bay ahayd anigaba aanuun dagaal samaynayn aanuun cidna dilaynin aanuun cidna dhacaynin wa maanta meel kasta uu ku qabanayo waxaan leeyahay no waan diidnay waxaad noo sheegtay shalay beenbu ahaa ilaa ood xaal ka keento ilaa oo maxaan ku dhahaayay aad cadaysato at least sababta aad ku dhiibtay iyo waxa aad ku dhiibtay iyo cidda kaa xoogtay iyo meesha uu ku dambeeyey ood noo soo celiso muwaadiniinta nada soma feri madaxweynaha maxaa lagu taageeraa soo ina muwaadiniinta ilaaliya maa soo ina waddanka ilaaliya maa waddanka iyo muwaadiniinta muu ilaaliyey ma gato cadow ma wada dhiibay weli ma si taageeri karo intaan bay ahayd waad mahadsantihin maxamed aad iyo aad baa salaam asalaamu calaykum waraxmatullah aad baa nuur u mahadsan tahay ikhyaarahay meel kastoo joogtaanba waan idin salaamahay nuur waad mahadsan tahay waxaan insha allahu ku xujisinaynaa oon soo qabanaynaa barnaamijkeena runtii waa gebagebo runtii maaan rabin intaasoo dhan inuu sii socdo waxaan soo qabanaynaa waa aniga axmed ninka la wata waa aniga ma garanayo waa aniga axmed ninka wata ayaan insha allahu hadduu u qabto oo dhowr jeer soo qoray khiyaaray arrintan aan ka hadlaynay waa waxa weeyaan waan caddaynay nuurna wuu caddeeyey maaha arrintani arrin aan runtii anagu aan leenahay maxaan ku dhahay ururka ONLF ayaa ka dambeeyey xafladaas ama ONLF baa arrintaasi ama aan ku faraxsannahay ma aha waa khalad dhacay weeye saxna ma aha in maxaan ku dhahay uu ku qaban leeyahay walaal markaa waxaan soo qabanayaa shukri nuur hadduu u qabto safiya aad baan kuu salaamaya walaal waad soo geli kartaa safiya inkastoo gebagabadii aan ku jiro barnaamijka oo nin badan aan ku jiray waan kusoo qaban insha allah safiya ma joogtid waxaan umaleya khadkaagu ma joogo kameradaada ma muuqato safiya waa aniga walaal waxaad samaynaysaa waa aniga ninka wata waa aniga axmed telefonkaaga rotation ka dhig wareeji haddaad doonaysa inaad barnaamij ka qayb qaadato markaa shukri nuur kuusoo geli way walaaladna haye safiya insha allahu saasaan isku ognahay insha allahu barnaamijkaadu soo gal khiyaaray barnaamijkan muddo ayaan ku jiray aad iyo aad baan idin wada salaamayaa meel kastoo joogtaanba runtii waxaan kaga hadlaynay arrintan laba arrimood baan runtii aan focuska barnaamijka ku saaraynay mid waa mid ee dacaayadda iyo propagandada ururka lagu samaynhayo ee dadka social media soo galaya qaarkood ay ururka ku dacaayadeynhayaan iyagoo dhahaya calanka soomaaliya ayay gubeen dhanka kalena xafladaas waxaa burburiyey oo runtii la dagaalamay oo dadkaa laayay oo dhibaatada geystay ay ururka ONLF leeyihiin labadaaba sal iyo raatoona midna ma laho waa dacaayad waa dad runtii markii horeba kasoo horjeeday weeye
laba qof, laba xubnood oo runtii wariyaal ah ayaa barnaamijyo ay qaarkood ka hadleen ayay runtii ay ku dhaleeceen ururka. Qodobkaas waa qodobka labaadna mabaadida ONLF inaan macnaha idiin ifino, iyo ONLF waxay u dagaalamayso iyo muddada dheer ee ONLF soo dagaalamaysa dhibaabkii soo gaaray. Labadaas qodob ayaan runtii focus ku saaraynay. Waa inoo mar kale hadduu allaha awoodda leh ogolaado, waxaan idin leenahay dhammaantii meel kasoo joogtaanba, soomaaliya soomaali baa iskale, ummadda soomaaliyeedna waa dad walaalaa weeye. Gumeysi ayaa dhex galay oo isku dayaya inuu maxaan ku dhahay uu kala daadiyo walaal. Waa aniga bal mar kale haddana tijaabin yar adoo raalli ah, waxa weeyaan kuma soo galahayo. Marka insha allahu saasaan isku ognahay. Insha allahu dhammaantii meel kasoo joogtaanba waxaan leenahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.